بسم الله الرحمن الرحيم مركو هوريسا دمان شعبك سوماليد ميل ولبي جوغان وسلامايا ايدينكا غار اهان ددكا دلينيردا او اس ان تي في هلكن او شقيه وحان ايدينكا مهد علينايا دادالكا اد او جيرتان ان ديبلو سوريه قرنمدا سوماليد ودنكي وا ميل فيعان ايو مرايا واد اوكتين وادل تدوي لواتن سنة ديبكو سو جيري لكن تلابوينكا حكومه ايو shaqooyinka madaxweynaha uu hayo iyo dadka kale oo dhan oo dalka ka shaqeeya ama ha noqdaana xildhibaano ama ha noqdaana wasiirro waxa muuqatay diila aad u wanaagsan rajo aad u wanaagsan noo qabna aan mudane raisul wasaare aan waxaad bilowdeen qorsho lagu nabadeynayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo iska kaashanayaan ciidamada isku dhafa aan halkee ayuu maraya howlgalkaas maxaas idin qabsomay ilaa hadda qorshaha lagu nabadeynayo caasimadda Soomaaliyeed waa qorsho fikirkeeda uu ka yimid madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga waana uga mahadcelinaya waa qorsho maskaxdiisa muruqiisa iyo maalkiisaba ay isu keeneen dadka Soomaaliyeed oo aan dalal kale wax ku darsan shaqada dadka Soomaaliyeed ay qabteen waxaad ka dareemaysaan amniga magaalada inuu ka soo roonaaday waa bilow hadafkeenu waxa uu yahay magaalada iyo dalka oo dhanba inaan nabadeyno in amnigu uu soo hagaagayo waxay tusaale ka tahay in abuurkii aan ku bilaawnay shaqadii ugu horeysay mira dalkeedii uu bilaawday laakiin mirihii in la wada gurto aanay wali gaarin waxaan shacabka Soomaaliyeed meel walba joogan u ballan qaadayaa inaan si dardar gelin doono wax ka qabashada amniga ilaa heer aan ka soo gaarno in dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan niyadooduna ay ku degan tahay in dawladdoodu